subax wanaagsan saaxiibayaal waxaan idila wadaagi doonaa faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya kulankadiis ahaa oo xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiyaha madasha samata bixinta xogihii macluumaadkii ugu dambeeyay ee wada hadalladan maxaa ka jira in heshiis rasmi ah ay wada gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Madoobe iyo Dani Muqdisho ayay ku soo wajahan yihiin maalmaha soo aadan maxaa iska bedelay aragtidii siyaasadeed ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan rabaa inaan muuqaalkan idin wadaago soo dhawaada saaxiibayaal haddii aad igu cusub tihiinna ku soo biira page-ka oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran aragtidana qaybta faallada ama comment kaga soo dhibaya kan ku bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulankadiis ahaa waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay Muqdisho uu kula yeeshay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidoo kalena hogaamiyaha madasha samata bixinta kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa mid aan la sii qorsheenin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaan ah waxa uu u tagay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo aan wax balan ah la lahayn kulan qaatay 2 saacadood ayaa waxa la sheegay isla markaana ku koobnaa labadooda oo kaliya in uu ku dhaxmaray hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaana lagu gorfeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo inay iska saamaxaan tabasho shakhsi ah oo labada mas'uul u dhaxaysay si la mid ah inay ka wada shaqeeyaan sidii gogol loo dhan yahay oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin loo qaban lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore waxa uu war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga himilo qaran ee uu gudoomiyaha ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu sheegay in garowshii uu ka bixiyay isla markaana ay iska saamixeen tabasho gaar ah oo labada hogaamiye ka dhaxaysay intaa kadibna waxay isku afgarteen isla markaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kala shaqeeyo isu keenida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka aragtida duban villa Soomaaliya gaar ahaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday inuu kala shaqeyn doono arrintan waxaase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xiray in uu ka soo baxo uu iclaamiyo shir casuumaadna uu u diro dhammaan xubnaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya isla markaana si daahfuran looga wada hadlo waxa jira ee marka la eego siyaasadda ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee villa Soomaaliya isku hayaan waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego aragtidiisa siyaasadda ku saleysan ee dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ku wajahay in wax badan kolkan ay iska bedeleen waxaase kulankan uu ku soo aadaya xilli ay maalmo uun ka harsan tahay waqtigii ay u qabteen xubnaha mucaaradka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fidiyo gogol isla markaana ay isugu imaanayaan dhammaan saamilada siyaasadda si looga wada xaajoodo mudmadowga ka dhex jira villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay ku qatama arrimaha doorashooyinka wax ka bedelka dastuurka tani markii uu soo ilaaday shirkii Kismaayo ee war-saxaafadeedka ay ka soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxa jiray in arrintaasi ay utun ama cadaadis xooggan ay ku noqotay xubnaha villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibadiisa la taliyaasha mararka qaarkood ee uu ka qaato go'aanada la xiriira marka uu gaarayo arrimaha siyaasadda ayaa la sheegay in tani aysan wax door ah aysan ku lahayn oo kaliya shakhsiyadiisa uu ku soo dhaqaaqay wararka ka imaanaya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa shaacinaya in xalay diyaarada nooca qumaatiga u kaca lagu arkay labadaasi magaalo iyaga oo dul wareegaya diyaaradahan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa nooca dagaalka ah aan duuliyaha lahayn waxayna ku duulayeen jawi hoose waxaase ay cabsi iyo baqdin xooggan ay ku abuurtay dadka shacabka ah iyo mas'uuliyiinta Somaliland ee ku sugan Hargeysa iyo Berbera diyaaradahan dagaalka ee lagu arkay halkaas waxa la sheegay in ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana la rumaysan yahay in halka ay ka soo duubayeen muuqaalo muujinaya dhaqdhaqaaqa guud ee ka soconaya Hargeysa iyo deegaan xeebeedka Berbera oo labada dhinac marka la eego ay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku qulqulayeen Israa'iiliyiin la rumaysan yahay inay isugu jiraan sirdoon iyo wariyaal ka socda dalkaasi waxaana ujeedkooda ugu weyn ee ay u sameynayeen diyaaradahan la sheegay inay ahayd gaafureeg guud oo ay ku xaqiijinayaan dhaqdhaqaaqyada halka ka soconaya
muuqaallo ayayse kasoo duubeen halkaasi oo gebi ahaanba muujinaya dhaqdhaqaaqa ka soconaya halkaas iyo qorshe kasta ee ay Somaliland damacsan tahay oo si toos ah ay diyaaradahan ula socdaan. waxaana la sheegayaa in saacadii ugu dambeysay lagu arkay hawada sare diyaaradahan oo jawi hoose u duulaya, waxaana wararku ay cadeynayaan in diyaaradahan ay dowladda federaalka ugu talagashay inay sahmin iyo si guud gaafreeg ugu sameeyaan halkaas. waxaana berber ujeedka ugu weyn ee u dultageen ay tahay inay qiimeeyaan halka rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin xubnaha sirdoonka Israa'iiliinta oo deegaan xeebeedkan muddooyinkii ugu dambeeyay gaarayay iyo halka loo asteeyay inay ka dhistaan saldhigga military oo ay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kaabayaan saaxiibadooda caalamiga ah ay ka bidiidsan yihiin hirgelinta aragtida ku saleysan in saldhig military Yuhuuddu ay ku yeelato deegaano ka mid ah waqooyi galbeed ee Soomaaliya. maamulka Somaliland dhowr jeer hore ayay ka digeen in dhaqdhaqaaqyada arrintan ku qotanta, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin ka hor uu shaaciyay in laga maarmaan ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya isticmaasho awood military waasa bilow cusub oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaadayso marka la eego dhabaha la xiriira in ay si toos ah hawada kala socoto dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada maamulka Somaliland. diyaaradahan xilli ay ka kacayeen garoonka diyaaradaha aadan Cabdulle Cismaan aadan Cadde ayaa muuqaalo la baahiyay waxay muujinayeen in ay si toos ah ay uga howlgalayaan deegaanada maamulka Somaliland. xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in diyaaradahan ay sii wadi doonaan howlgalkooda haddii ay arkaan tallaabooyin degdeg ah oo ay keeni karto in ay si toos ah ay u fuliyaan howlgallo qorsheysan oo ay micnaheedu tahay in ay qaadi doonaan in tallaabo military oo dhinaca hawada ah ay sameeyaan oo la xiriira in xitaa ay beegsan karaan goobaha la rumaysan yahay in ay kasoo ifbixi karaan waxyaabo khatar ku ah amniga oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kol hore carabka ku adkeeyay inaysan dowladiisu marnaba ka tanaasuli doonin. Somaliland ayaa waxa ay mar kale wajahaysaa xaalad cabsi leh oo la xiriira in mar kale ay la kulmi doonaan duqeymo dhinaca cirka ah oo ay u geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. kol hore waxaa jirtay in ay ku andacoonayeen in la duqeeyay magaalada Hargeysa isla markaana ay duqeyntaasi amartay dowladii uu hogaaminayay Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre oo la rumaysan yahay in Somaliland gudoodka ugu weyn ee imikan ay qabto ay qayb ka tahay arrintaasi. 34 sano kadib Somaliland waxay dunida ka baadigoobaysaa iqtiraac ama in la aqoonsado oo ictiraaf oo aan kala jeedo, waxaana aanan weli aysan jirin dowlado waaweyn oo cod iyo awood dunida ku leh oo si rasmi ah u aqoonsada. marka laga tago Israa'iil oo qudheeda dunida ka baadigoobaysa aqoonsi si la mid ahna gumaad ku haysa shacabka reer Falastiin oo 26 December sanadkii hore ee 2025 uu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. marka la eego diyaaradahan dhaqdhaqaaqa ka wada deegaanada maamulkaasi ma jirto is-hor istaag ay Somaliland ku sameyn karto ama awoodeeda ay sida tooska ah ay u leedahay. wixii xogay macluumaad arrimahan kaga soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladani kuwan xiga.